xildhibaan jaamac Jibriil Jaamac oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ciirigabo ayaa si adag uga hadlay xaaladda gobolka Sanaag isagoo sharaxaad ka bixiyay cadaalad darro uu sheegay inay ka jirto Soomaaliland gobolka Sanaagna ay ka jiraan tabashooyin bulsho oo tiro beelay waxana uu xildhibaanku sheegay in bulshada gobolka Sanaag ay ka tashan doonaan ka siimida anshaxa Soomaaliland gobolkuna uu ka goosan doono Soomaaliland waxana reebay dawladda Soomaaliland wasiiradeeda madaxweynayaasheeda madaxweyne ku-xigeenadeeda wax walba halka galbeed unba loo sii wadaa gobolkana waa la nacay waa gobol aan la rabin wuuna go'ayaa uu iska tegaya haddii aan wax laga qaban badannimo tag weligiiba boosas ku boos isku magacaaba madaxweyne ku-xigeenka eebal caynkan shaqalaha caynkan shaqalaha isu dhiiba reer boor iyo reer hargeysow wallaahi inanaan idinka yeelin inaad hadbaan annaga vacation oo soo tagtaano foox iyo malab naga soo doolataan nagana qadisaan wixii manaafacaadka lahaa koorisadii baad naga qadiseen similaaradii baad qadiseen scholarshipskii baad qadiseen 300 oo qof oo digrii iyo isugu jira ayaa maxay ahatay aanu kala aanahay hal qof raacalgaab meedaan xishoonin been ubad xishoonin meedaan isku dal ahayn meedaan isku dowlad ahayn maxaa noo sheeganaysaan haddaa 300 qof naga qadiseen gobolka dhan oo cid walba ku nooshahay qabaailka xataa aar aareeda iyo kuwaas xataa cadaalad darrada intaa laeg ma sameeyaan wallahina etoobiya ma samayso waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo maxay ahatay reer gobol Sanaaga inay tashadaan cidinba rabto wasaaradda tacliintanu arkaynaa tii caafimaadkanu arkaynaa tii deegaankeenu mid walba waynu arkaynaa wasaaradda arrimaha gudahaynu arkaynaa maalin walba dhibaato dhibaatadeena ugu daran waa nabadgelyadii iminka waa waxaan leenahay nabadgelyadana ku itaala waxaan been la sheegayo qoladan galbeedku waxay rabtaa inaynu isku mararno oo isku wareerto oo dabeetana iyo dhibcada guurtaan ha ka yeelnee nabadda ilaasha labada gacmood isugu geeya nabada buurta joogana annagaa keenayna waa nabad wax dhibaatay ma jiraan cidinanayay shakiin hadba meelyaan wax yar laga tuurin iyo xabad yar waxa weeyaan nabadgelyo ayaynu u baahanahay tacliil saasaynu ku helaynaa si kastaba haatee hadalka xildhibaan jaamac Jibriil Jaamac ayaa ku soo beegmaya xilli ay bulshada gobolka Sanaag ka tirsan ayaan xukuumadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi tabashooyin fara badan Siciid Muuse Faarax Siciid Qurbaawi telefishanka caalamiga ee badda AS24 TV magaalada Ciirigabo